madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga gadoomay warqadaha aqoonsiga safiirka cusub ee boqortooyada sacuudi carabiya mudane axmed bin maxamed almuwalad danjiraha sacuudiga ee ay u soo magacaabatay soomaaliya maxamed bin axmed ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysa ixtiraamka qarannimo iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya taas oo ay u haysa sacuudiga madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa u hambalyeeyey danjire maxamed bin axmed xilka safiirnimo ee loo igmaday waxa uuna u rajeeyey in uu ku guulaysto matalaadda dalkiisa sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka cabdirashiid maxamed xaanshi horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka boqortooyada sacuudi arabiya boqor salmaan bin cabdilcasiis dhambaalkaas oo ujeedadiisu ahaa sida ay sacuudi arabiya uga go'an tahay kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga dhaqaalaha iyo amniga iyo sida dowladda federaalka ee soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxaa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga mahad celiyey boqorka boqortooyada sacuudi arabiya boqor salmaan bin cabdilcasiis sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah ugu dambeyn danjiraha cusub ee sacuudi arabiya ay u soo magacowday soomaaliya mudane axmed bin maxamed saalax waxa uu shacabka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo muujiyey isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoog leh ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal raaga xasan cumar warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.